kulan lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa nabadgelyada dalka xilliga doorashooyinka ayaa ka qabsomay xarunta komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland. Kulankan ay wada yeesheen ganacsatada waaweyn ee dalka iyo komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa lagaga hadlayay sidii loo adkeyn lahaa xaaladda nabadgelyo iyadoo dhawaan la filayo inay dalka ka qabsonto doorashooyinka dalka. Hadaba kulankan ay wada yeesheen ganacsatada waaweyn ee dalka iyo mas'uuliyiinta sare ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland ayaa waxa halkaas ka hadlay mas'uuliyiinta sare ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo ugu horeeyo gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland Cabdi Qaadir Iimaan Warsabe isagoo ka warbixiyay waxyaabaha u daarana kulankan ay la yeesheen ganacsatada ugu waaweyn dalka. Waxana hadaladoodii ka mid ahaa qol kasto oo halkan in halkan maxay day in la xajicla ka qabtay inaanu aragno oo la xajicladana tusno isla markaana ka wada tashano la iskana warhayo oo hadday ganacsi tahay hadday culimadii tahay hadday dadkii caadiga ahay tahayba aynu ka warhayno geedi socodka aynooga hadhay halkaa biliyay inta dhowr toban kaasho marka maanta taynu joognay filaya gabagabada iyo nuxurku ay too laygana dambay doonaa waxay tahay wardoorka ganacsatadu ku leedahay imaka sidee baa loo xoojin karaa waxaan hubnaa ama ay u dhowdahay inaan xisbiyadu ganacsatada la'aantood aan socon karin mana aynaga qura waa caalamka oo dhan siyaasinta caalamka oo dhan ganacsatadu baa siisa ama ha noqoto contribution yar ama ha noqoto wax weyn laga qaado marka kollayba mar haddii taayirada ay ku soconayaan xisbiyadu ayeen ganacsatada idinka iyo cidda inaga maqan ee kale ay mitelaysaan in xog rasmi ah iyo tala rasmi ah ganacsada dhexdeeda ay ka abuuranto ah dalka ninkii qabsanayaaba ha qabsade nabadgelyada iyo horsocodka yaan wax la yeelin wacyigelinta keliya maa xitaa waxaan isku dayna qof walba in telefoonkiisa gaara wixii telefoon haysta lagala hadlo oo la yidhaahdo goobtaas aad ka codayn doontaa ama fariin loo dira la yidhaahdo hebel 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 goobtaa tag maalinta doorashada si aad uga codayso. Waxaa iyaguna dhankooda ka hadlay ganacsatada lala yeeshay kulankani lagaga wada hadlayay sidii xaaladda nabadgelyo xilliga doorashada loo adkeyn lahaa. Shooyino xisbi mucaarad ahoo firfircoon oo dhacana horeyn usoo aragay oo dee waxbayna kama duwin xisbi xaakim meeshaba haysto dhacana weyn soo aragay oo waxbay noogama duwin dee imikoo madaxweynihii kursiga fadhiyaana musharax ba ahayn in wax inooga dumaan ma qabo anigu insha allah hadaan idan inaga balaayo anagu waxaan nahay dadka shacabiga ahaa ganacsatadii dhibaato anagu ma rabno waxbaa naga daadsan beedkaasaan naga yaalla magaalada ugu dalka waanu aaminay waanu xarumahayagi baa ah dhulka kale waanu soo marmarraa uune xarunteeda waa halka meesha caruurta noo taallo meesha lacagta noo taallo meesha waxaanu aaminay noo yaalli waa halka waa dalka waa magaaladan ma doonno intaa in le in mudaharaad la cadoon min mudaharaad wax kale daayo mudaharaad inuu dhaco ma rabno in muran dhaca ma rabno wixii aanu qaban karana waa qabanayna annaga dantayadu waxay ku jirtaa nabadgeli ninkii taawada ninkii taawada imaan saaxiib kaasaan waa alleenay ninkii takala wada maan ocolleenay Ahmed Khalid, Ariel TV, Hargeysa.